hotelka masoore ee magaalada hargeysa waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay sidii qurba joogta dalka dibadiisa gaar ahaan dalka Netherlands ee Holland sidii ay aqoonta ay soo barteen dib ugu soo celin lahaayeen dalka uguna faa'iideyn lahaayeen wasaaradaha ka jira Somaliland barnaamijkana waxaa ka shaqeynayay oo maalgelinteeda lahaa hay'adda socdaalka adduunka ee IOM loo soo gaabiyo iyo dalka Netherlands mashruucan oo la bilaabay sanad kii 2012 ilaa haatana socday wajigiisii hore ee dhamaaday waxa ka faa'iideystay sida mashruucan mas'uuliyiinta halkaas ka hadlay ay ku sheegeen wasaaradda gaadhaya ilaa 8 munaasabadan maanta waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha dalka mas'uuliyiin ka socday hay'adda IOM iyo ururada maxalliga ah ee dalka ka hawlgala munaasabadaasina waxa laga jeediyay hadallo ku saabsanaa mashruucan horumarinta qurba joogto ay dalka ka sameynayaan iyo hay'adda IOM oo iyadu mashaariic dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ka fulisa wasaarada ka mid ah Somaliland mas'uuliyiintana waxa hadalladoodii ka mid ahaa mid loo helo waddadii macnaha ee looga sii socon lahaa way forward si loo sameeyo waxa kaloo aad iyo aad kulankan uu macnaha maanta uu faa'iido noogu yahay inaan isweydaarsano fikrado wixii markaa ku saabsan mashruucan qaabka ugu wanaagsan oo loo promote gareyn karo ama bal looga macnaha gudbi karo caqabadaha aan ka hadalnay nooca ay noqonayaan lagana hadlo waxyaabaha future opportunities-ka ama bal loo arko in muddadii laga soo shaqeynayay wixii laga faa'iiday ay noqon karaan lessons learned markaana loo eego qaab kale oo ah marka in style-ka hore wax laga bedelo intaa kadib mashruucan sidaad ogtihiinba waxa uu asaas u yahay brand IOM to isticmaasho oo MIDA la yiraahdo MIDA waa migration for development in Africa waa iswaafajinta resources-kii coming guuray Africa ama aqoontii lagala tagay Africa sidii dib loogu soo celin lahaa waxa weeyna based on merging needs wax la yiraahdo ama brain drain to brain gain aqoontii in badan ka baxday continent-igan sidii ay dib ugu soo noqon lahayd programkan CD4D ama diaspora lagu shaqaaleysiinayo wuxuu shaqeynayay imika muddo 2016 ilaa waxaan dhamaanay 2019 June shaqsiyan anagu wasaaradda waxa ku qoran 3 qof waxa ka faa'iideystay 8 wasaaradood oo wasaaradaha dawliga ah ku jiraan waan aad baan ku mahadcelinay dadkii diaspora ah halkan ka tagay wax soo bartay in dib loo soo celiyo lana muwaadineeyo dibna ay muwaadinimo u qaataan adana dalkoodana wax taran waa fikrad fiican waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dalka Netherlands oo ah fundingkii bixiyay oo dad quality loo Netherlands iyo Somaliland oo wax bartay dib noogu soo celiyo oo wax la taaban karta Adri Seeker oo ah xiriiryaha guud ee mashruuca CD4D oo ka socda hay'adda IOM ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay imaatinka uu maanta joogo mashruuca ay dib u daahfurayaan wajigiisa labaad ee isku xidhka horumarinta wasaaradaha dalka hay'adda IOM la wadaagto waxana uu sheegay in ay Somaliland mashruucan kaga taageeraan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha sida cadaaladda iyo beeraha dadkii ka soo qayb qaatay kulankan lagu gurfeynayay ka faa'iideysiga qurba joogta ee mashruuca loo yaqaan CD4D waxa ka warbiyay oo telefishinka Star si gaar ah ula hadlay qaar ka mid ah dadka ka soo qayb galay mashruucaasi waxana dareenka ay la wadaageen Star TV-na ka mid ah aan waxa weeye mashruuc ay soo qaban qaabiyeen hay'adda IOM iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Netherlands ama Dutchka ama Holland sa loo yaqaan waxay khusaysana waa mashruuc ay hay'addu IOM tii hirgelinayso oo lagu talagalay qurba joogta ee Netherlands ama Holland in ay wadanka yimaadaan oo ay wasaaradaha caawiyaan oo dadka cilmiga iyo aqoonta iyo khibradda ay leeyihiin ay wadankooda keenaan maanta waxaan halkan isugu nimay mansoor mashruuc oo Dutch government ku fandareeyaan oo la yiraahdo CD4D oo u taagan connecting diaspora for development xirka qurba joogta iyo wadanka oo ah in qurba joogta wadanka ku soo noqday wixii cilmiya iyo wixii skills ay sitaan inay wadanka ku soo kordhiyaan muhiimad maanta waxay ahayd in mashruucan muddo soo socday inay in review gareeyo waxa ay khaldamay challenge-ka caqabadii hor imiday in dib eegis lagu sameeyo si phase 2 uu noqdo mid smooth oo smarta deena successful noqdo hadhow insha Allah maxamed xuseen jaamac iyo farxaan xaashi telefishinka star magaalada hargeysa